كو لاو سدا واي بلاوانيسا هل دقيقه ايا لو ترتميا بوداي يا صابر وا غلب وينو معجزه له كم باك ام كم باك واي سو لاوتاي ترتن ادق ايا دئ دونو وا مالي وينو معجزه له دور دور ميدي ايا نغلا سوتا بوداي يا صابر غلبت ما دئ دونو اركتدا سو خور يا تاير سنتهي كومنت قرح بدن يا الله يا عزك لاي سارسي شير غلي صاحب بلد غارسي سو دو بوداي هاي يا يا دودار ستا عربي اي سمبوس سدح دولا دودار ستا نيكات نم واو يسوس ما نيكات سالا لي اي اي سو دو اي ما قعد صابر اي كل الي ماركله صابر صابر على لوغدا نيكات ما عليدا نيكان وا دار ستا مو اي نيكان و خو دو شاربان سارنا رميا شاربا ما ادق ما لو سار ربا مسعدا واخ سارنيس ادق سارنيس هاي ني كان واشي هواي وا وجي دان داوديا انترتن كا بلاون دونو مي خا دخي كو خنا احسنتا حال دخي خو ها ودا دخي خا لا خوانا نيكي راي نيكي ور دمي ايا راي نيو وانا اركي دونتان مي خا دخي كو خنا احسنتا حال ادق انا حال ايا لا خوانا يا داوديا وي lawaneysa isha ku hay degtada kor u taag la soo muuqaalka ay ko lawo sada way bilaawaneysa hal daqiiqo ayaa lagu tartamaya boday iyo saabir waa galab weyn oo mucjiso leh hal daqiiqo ayaa la rabaa inay ku kala baxaan way socotaa daqiiqada daawadayaal yaa hor dhameyn doona yaa degi doona waa ka way soconaysa daqiiqada wali wali daqiiqada ayaa soconayso saabir iyo boday waa galab weyn oo mucjiso leh dur dur meedii ayaa naga la socotaan master saabir markiisa ayuu qaadanaya butay markiisa ayuu qaadanaya maxaa dhacaya waa liswaalaya waa maalin weyn oo mucjiso leh waa maalin magaalada ay aad u shidan tahay waa kan joogto yarahan jeegadiisa dheereystay waa isku dhigan yahay galabta daawadaya daqiiqada way soconaysa daqiiqada way ku dhici rabtaa ilbarxsi ayaa ka arsan master butay weerarkiisa ayaa soconaya saabir uu gaatamaya wali way soconaysa daqiiqada daawadaya sakiman ayaa ka harsan waa isku dhegan yahay waa kala gashanayaan waa kan wali way soconaysa waa gabagabo waa laasi halka daqiiqo way socotaa daawadayaal wali way socotaa haye way ku dhacday wali waqti dheeri ayaan ugu dareenaa maadaama gudiga aan nahay waa kan waan arki doonaa cida begi doonto hal daqiiqo kale ayaan ku dareenaa janis weyn waa haye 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 waa isku dhegan yahay waa kan butay saaxibkiisa ayuu qaadanaya waa kan markan saabir waa isku dhegan yahay abka waan arki doonaa cida gashan doonto daqiiqada labaad way soconaysaa daawadayaal master saabir waa lagu dhegan yahay butay uu gabagabeeyay butay uu gabagabeynaya butay uu nawaalaya butay waa kan uu qaadanaya aayadiisa uu ka dhacbaxaya master butay aad ayuu u kala kacsanayaa daawadayaal saabir waa laga badiyay saabir waa laga badiyay ciyaarta waa gabagabo ciyaartu waa laasi ciyaartu waa isku dhegan yahay ninkii iyo la qawaynu arki doona sakiman ayaa harsan daqiiqada sakiman ayaa ka harsan ninkii soo butay butay waa kan laacibul butay butay uu ka dhacbacay daawadaya labada daqiiqo way dhamaatay waxaa reeyay masar butay saabir dhulka ayaa lala galay ciyaartu way soo gabagabowday saabir waa laga badiyay een waad arkaysaa uu sabri la yahay sawar la'aana ku dhacday een aragtidaada soo qor commenti aad u qurux badan soo qor yaa badiyay master saabir waad arkaysaa saxankiisa uu ka dhaxbacay een aan iraade butay uu ka dhaxbacay awooday ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban haddii aad tahay arday daneynaya barashada kombiyuutarka laabka iyo ku hadalka luuqadaha ingiliishka Giritaaj Academic waxa uu ku hayaa kursooyinka kala ah Active Director of Human Service Computer Communication Networking American English kursooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood halkan waa Giritaaj Academic sida aad u jeedaan systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala een waad u jeedaan goobta aan fadhiyo sida ay u qurxan tahay adiga kaliya ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada Giritaaj Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar ku leeyahay practical
dhaqaale joogto ah oo loogu talagalay ardayda baraneysa kursooyinka aan kor ku soo xusnay. Isdiiwaangelinta iskuulka Giritaaj Academic waxay bilaabaneysaa 22-ka bisha 8-aad sanadka 2022-ka, waxayna ku egtahay 5-ta bisha 9-aad sanadka 2022-ka. Giritaaj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Sabir Waakan wili waxa uu jiro, walina wuu sii wadaa, laakiin waqtigu wuu dhammaaday. Ayay shacabkaada la hadal. واحد لله يا دعوة وانسوينا بيا عب بيا عب وانسوينا دعوة يا لونت يا وحو إستاغين وكدح بعي أي واب شعب كذا لهذا شعبي وحدة السلامة أي وحارة ضد الصومالي إلا هو بلمي وادار سنتهي مسر عربي ورطة وأركا كاس آيان مهاي دعي لي ay nin oo haafnan laba daqiiqo ku cunay maxaa la isugaa daawada ha illa sidax saxan aan cunay hore tartamo u gash hore ha ay waad lilla ayay istoriya ku dhigan waa laga badiyay een ugu dambeyn maxaa faray diray ay sambuus dhuci ay in lagu keen la keen cagood hoos saddexdooda isku darsanay ee ada kaliga ha dhan walbana ina macna oo meel leh daawada saddex ruux oo balansana saddexdaas ma ka badi kara ee as kaligis aragtidaadu noo soo qor durdur meedii ayaa nagala socoteen ee tartanka maanta waad arkaysaa waa tartan aad xiisad iyo xamaasad badan u leh dadka qaar ee waxa la yaa inay dhaan ninkan butay la ma waalan yahay ma laga waalay ruuxa ma la cunaysi jiniyaal ma ku dhax jiro maxaa leeyd wax leega waalay bal waa aniga mar badan facebook horto isticmaalaa marka carabi iyo aye sambuus iyo aye mar badan waa arag cunug ee ku tartamaa waaga ana fursad aan oo kale waa raadinaysa ayaga oo ku heeyo aye qasab ma aan wax qasab ma aha aye waa dalabkaaga ana leega waali garanahay aye rabitaankaadu waa dadka qaar waxa la yaa inay dhaan waa laga waal ninka talentigiisa waaye asaga ku qanacsan ay wax leega waali kar ma laa Soomaali ninka waali kar ma joogba waa gar dadkaas aleey balmiyo marka waxa leeda waa dhaarsanay waa dhaarsanay hadda ma lagu soo dara haab kale haab kale hadda lagu dara ka war hadda warana isla markaas ma taan ay isla markaas ma qaadan ka baxay waa gartay ay maalin kala isso diyaarin asxaabta ee commenting noo soo qor moosxuloog ka war moosxuloog ay ayaa balansani carabi boqol xabba ma cuni karta carabi aye ani boqol xab ma cunaa been aye laakiin too cuno aye laba jibaarkii waa gartay marka saaxiibada durdur meedii ayaa nagala socotay kaamiradu waa gaduudo butay waa kan ciyaarka guuleystay ee maanta qaaday tartanka maanta aad ka wixiisada badnaa ee mister sabir ato shere marka ugu dambeyntii asxaabta maxaa leeda ha aye asxaabta ka wara ay waa han lilacda ninkan daawada sanku ka dhidida waa u jeedaan bariiska ayaa ku tagay macmil hadii aad tahay arday daneenaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo dhawoo shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho Hargeysa Garoowe Gaarkacyo Beledweyne iyo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo websiteka www.askuni.com een daawada gudiga ayaa dood keenay oo soo fadhiisan doona istaag gudiga markan soo galaayo een asagana waan arki doonaa wuxuu ka yiraa tartanka maanta aad ku xiisad badan hayay ani waxaan ka mid ahay si kalis aan kula kulmay daaye cadaalada fiican waa gar waxa lagu tartamay half brisa habad mo galas aan ahay inta smaano safiican aniga labadooda ma aqaan laakiin waxaan ka mid ahay daawadayaasha waxaan leeyahay meeshan waxa ka dhacday cadaalad darro sida hadda video ka muuqanaysay harakada ugu dambeysa ninkan sameynayo waxa ahayd wuxuu cunayay qofki subaana sheega saxwa aan arintu waxa ahayd in la dhameeyo waxa waa gar
نكان عدالة وباهية هاي سبب طوعة نكان موسك وقتي اللي جو قدام بيني كان خطبة ودي موسك عروس بس هذا الزرادة نكان أنا يوحى من سنة إنه صنبغني برا يا جميع وعو جدين فيديو بس في عم فيري بلاوي برا يا جميع عيار عيار طبعا لا يا هاي كعليس كعليس واي ويران ويران كعليس واي سبب طوعة اللي جو موسك نكان كمستري اللي جو نكان عودة مهلي أي أول جدين فيديو سفي عم فيس واعر مكان أنت سال يا خير ذا إقاضي أيه عدالة درة سأوجدي واعر مكوا على سأكي أيه مركلة عيال بالامي دونا درتور ميري عيالنا جالس وعطي كاميرا جدوا عطوا شري بطاي يا مستر صابر إيوه عفرا أيه ما أنت إنا شرف إيه تاي أيه درتور ميري درتور ميري أيه إنا جالس كهلو إنا ماركتي عن صوم وغد برشدي داودان واعر مكع إيجا كل يد بدو ويخاني أيه أبيكر عبد يا لنا أبيكر عبد إيجار كوش هذا مجال أبيكر علوداك way wadi aye waxaan leeyahay dadka sida qaldan waaga wax u fasiro waaga mar walba waajiraan safiya marka waxaan leeyahay adiga dad barnaamij sheenina aye oo dadka aadan maad daalin karin waaga aad leh hal soo tagna aye bar cun kale ilaala ala kale ka video nabad gali banana group waxay ka caawineysa inaad hesho fiisaha wax barasho caafimaad dalxiis iyo deeqo wax barasho oo dalka dibadiisa ah sidoo kale dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawineysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda visa ka dalbo wadan alaala wadanka aad rabtid shirkadda Banana Group.